bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabada iyo daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii dowladaha hoose oo inta badan kusoo qaadno dowladda hoose ee magaalada berbera oo uu hogaamiyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin guddoomiye marka hore waxaan ku weydiin lahayn bar dowladda hoose iyo howlaheedu waqtigan sidaa yihiin iyo halka ay marayaan bismillaahi raxmaani raxiim abinasan calaa umuri dunyaa wadiin marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan gobolka saaxil cabdisalaam iyo mukhtaarba aada iyo aada baan ugu faraxsanahay kulankeenna runtii waxaan aada u jecelahay oo mar walba inaad ku dagaashaan xaqiiqda dhabta ee bulshada ay ku nooshahay degmada berbera iyo isbedelada shaqo ee ay dowladda hoose sameyso inaad u gudbisaan marka runtii aada baan ugu faraxsanahay waana dhowahay marka waran guddoomiye howlaha beryahan dambe dhinaca horumarka haddaynu soo noqono howlo badan baa wadeen oo ay ka mid yihiin wadooyin bal howlaha dowladda hoose guud ahaan iyo qorshayaashiina bastobalka bal guud ahaan markaad soo qabto bal nooga war cabdisalaamow haddaynu ka bilowno sanadkan 2018 si edaba in badan waxaan sheega waan ku celceliyaa golaha deegaanka ee degmada berbera waxay fadhiistaan sanad walba intaanu sanadka kala dhammaanin bishiisa 9aad ama 10aad ayay fadhiistaan waxaanay qorsheeyaan odoroska miisaaniyadda sanadka soo socda waxa ay barjad gareeyaan waxa la qaban doono inta badan dadku waxay arkaan waxqabadkaanu qabanayno waxqabadkaanu qabanayna maaha mid nagu dhasha sanadka gudihiisa mid nagu dhasha maaha waa mid sanadka hor lasii diyaariyey marka markaan usoo noqono 18 iyadoo aada u fara badan yihiin waxqabadkii muddadii aanu xilka haynay aanu soo qabanay runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ilaahay subxana watacala ugu mahad celinaynaa qorshaha sidaan ugu talagalnay inuu sanadku ku bilaabmo kuna dhammaado ayuu ilaa hadda noo socdaa marka waxqabadka golaha deegaanku ay ansixiyaan waa adeegyada aasaasiga waxa saameeya weeye hadday tahay waxbarasho hadday tahay caafimaad hadday tahay wadooyin hadday tahay nabadgelyo hadday tahay biyo hadday tahay maxaan ku dhahdaa adeegyada aasaasiga oo runtii aada faraweyn marka waxqabadku waa laba nooc weeye cabdisalaamow mid bulshadu galaa oo bulshada intifaacsataa waa waxyaalaha ay dadku adduunyadu dadka horumaray ay ku horumareen waxna waxay dadkeenu keliya ka yaqaanaano haddii aanad wado dhisin ama aanad guri dhisin ma fahmi kara dadkeenu inaad wax ku qabatay bulshada sanad walba waxay degmaanku ay odoroosaan oo kamid a qorshahooda kow inay dhalinyarada shaqa abuur sameeyaan in la shaqaalaysiiyo in caafimaadka la kordhiyo lacagta ku baxaysa in waxbarashada la kordhiyo sanad walba waxaa la kordhiyaa lacagta ku baxaysa caafimaadka iyo waxbarashada marka lacagta caafimaadka waxbarashada gelaysaa waxay gelaysaa dadkiibay gelaysaa dadkii baa lagu invest gareeyey laakiin dadweynehunu u fahmi maayaan in dadkii wax la geliyey ee waxay ka garanayaan mise wadaa la dhisay iyo mise guraa la dhisay marka waxyaalaha ay dadku ku horumaraan waxa weeye marku qofku muwaadinka uu helo adeegyadiisa aasaasiga ah uu helo caafimaadkiisii uu helo oo friya waxbarashadiisii uu helo oo friya adeegyadiisaas markaasuu noqonaya dadku dal horumaray haddana si kale markaan u dhigno wax friyii ma jiraan cashuurtii uu qofka muwaadinku bixiyey maa dib loo geliyey cashuurtii laga soo qaaday ayuunbaa dib loogu qabtay weliba haddaynu doonno dadka inuu horumar sameeyo waa in qof kasta oo reer soomaaliland ama qof kastaoo reer berberi waa inuu cashuur bixiye noqdaa si uu markaa noqdo mid maamulkiisa la xisaabtami kara iminka isagoo aan cashuur bixiye ahayn waan ogoleyn gurigiisina cashuur bixiyo oo ta guud ee inta daacaddaa laga qaada wax loogu qabtaa haddaynu calaa shaqsi aan u bixin lahayn waxaan aaminsanahay inay berberi siday maanta tahay sawir ka duwan ay yeelan lahayd marka haddaan usoo yaro noqdo waxqabadkii sanadkan gudihiisu haddii gaadiheed uu naga fulay haddii waxbarashaheed uu naga fulay haddii caafimaadheed uu naga fulay haddii wadooyin ahayd gebagabadii ayaanu wadnaa oo weliba bishan imika 2-aad haddana waxaan dhagax dhigi doonaa kuwo cusub oo isla sanadkanu ku jiray oo aan ku khaldanay sanadka soo socda qorshaha sanadkanu ku eeg marka weliba kuma eeka waxqabadkaygu magaalada gudaheeda una degmada oo dhan ayaanu ku kala bixinaa marka runtii dee telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan kan adigu aad ka mas-uulka tahay siduwaha u tahay wuxuu maalinle joogta ugu jira iyo bilaba inuu usoo gudbiyo waxaanu qabano marka waxaan jeclaan lahaa specific haddaad u baahan tahay waxqabadkii noocyadaad u baahan tahay inaad gaar iga weydiiso laakiin maalin walba de xoogaal baa ka tahay waxaan qabano
وصلت قدام يعني وحيابها لنا عف ما تكيح برشة هادين سلطانو وحيابها أقوى وين أسرة في قبتين محد وش يكرس وحنا كقبلناي مثلا صالحان سنة كيو خرائي الله بدي يكون يو تضبيه طبعا كيو حي الله سبحانه وتعالى نوس وتقلي إن يدق ماذا بربنا صدح أمسي أتش ويدو هيك عنتا إيك هدا واحنا قعنا عاف مات كا خوصة إدق مويك أما كا قبل كبا أما كا قرن كبا عن الله تدين تغني إنو إنت بدن كتير سيحي أدو لكن صدح أمسي أتش أو كتير سن دق ماذا ويدق ماذا أنت لو كي بحسي أدستي أقلبي سي أشقالي سي أدوذ نفرو بحسابه إنه صو إنه هيركلا إنه كي كدولة لما سنة كلا بكون استديو طبعا كنا وحنا وص هكر لا يجون أفرح مع نوكلا أفر بسيا شوكلا ويجون الدب لها يجودها بكوشلا وهذا الجودة هذا يدب دي هذا بكوشلا حلقة وح سوكر لا مركز تبل شد وحكيلسة شغابور بكيلسة أفر أمس إمك تدبي أمس يجت مركز مرة إنه ويدك مدرك عن تقوه الصو وح كل شقين يا ألكي هوري أنا شغالة أنا كتيرتين أمس يجت كستو مركو ويري هاي وح كاو قلي طبعا قف أي كاو مركو ويري هاي إمك كوين إمك هذا الجودة هذا سدي دي صدق قف أكون مشاركاتها ويدك مدرك بحسا سدي دي صدق قف نوع دونه وجه دونه كقاطه تودي نوافري مركا وح لا بتشير بنفعني مرة وح أنا لأديكي وينو قاعد وقعدت أنا كقابل إنه مرة وح أنا كهل شق عبور أيام يعني كهل بيشدينه مرة دي بيفري بها شيء مرة هذا أنا شق عبور بك هالشيء مركا سنة كان وح أنا كوريني أفر حبنا وده تحيس ده إحنا دي بلايين ويجوا ناس لأديكي ونلاقى بنا يا مركا هالكا وح كسو كوريا إن مرة بديرته هير دي ما نديرنا وإن أنا ما أنت هذانا حقيقة كدرنا تولى ساعة هذانا وباهي بدن مركا وح هذانا ديار جرو جد نقول شراء وعمرنا ما قتك سنين هدي إم سي كذا أي هيدو هو كوه هي ما حنا قانا شان سنوات صدح سنوات أفر سنوات إلى هيدو نوع يعني لبس سنوات طب إذا نكلا كع هلو تين نقول دعاء إنا كسوا عقسين هذانا وح تاع نبر بسعودة إنا إيش كوه هي صدق مدو هدي أي هي أدا سمش عك تكتو إنا أنا قيبها كلا ينوش غيني أنا حرمن لكن قيبها إمك أنا شقده كل هاي إن الدسنا مرجع هم لذينه يو حقبتك السنة تكون عفماتك أنت هوي يعني أنت أسوق فوش قابور ولا كسوق رضي لقال أنت هلا إنه كوب حي دوين كيو فري إنه كوب حين مرجع وحين بقى سوق رضي حق عفماتك وحبر شدك ورا قدامي إن وحبر شدك رنتي ويبلان أنت هاي وحن آد وفرح سمح ون آد وفرح سمح إن دوسي ده حاصل ده ورنتي أنا قولي أنا نو موقنين وانا نقولي قارن انا وحن كود كوهمينا يدو او حالات قاري مقادة بربري الله هاي مدى مدى بربري الله هاي و اه كوليل مركا مركا قفكي متعلن كها كوليل ايا العقل عن سرع دو وحا هبالينو كها ياما يو مركا مادام هرو لوغا هيامين اندب لوغا هيامين مركا وحا برشادة تسالحان مركي قوهان ديگان كوشي كوري دوكسيدو هصالي حيو حا دونو lagu bixin jiray mu jirin bale hadda xajiska laga qaadi jirin waa doodoos ka qaadi jirin imiga markii adeegyadii oo dhan dhameystirnay dhismihii dibudiski qalabayntii macallinka gunadiisi ma maxan ku yahay ilaalintii oo dhan waa diyaarkay ma haddii kormeer baan u guurnay inaan kormeerkii aanu siino waxaan kale aanu guurnay inaanu sanadkan ku darno iyadoo ay u barjad gareysan tahay lacagta markeenu aan jaamacadaha ka reebno haddii lacagta jaamacadaha ku reebno waxaan qosal lacagaan aan aqliga u keenin aan ku bixinay laakiin dugsiga hoose dhaxo qulan markay mu qaadano lacag 500 kun ku dhawaa sanadkan aan ugu jirtay barjadka hadana iyadoo qorshaha 19 ka inaan gaari ma hadana imka laba mashruuc kale aan ugu darnay waxbarashada oo ah waxaan xaqiijinay in ay waxbarashadii tayada waxbarashada doonana in aan tayada waxbarashadu aanay gaarin hadii aanu macallinkan dabagal aan lahayn kormeer marka kormeerku waxa weeyaan waa heer gobol أدبا وزارة دوح برشدة وزير كسو أوي ما ده وقوم هاد علية إلا وزير كنا رب العربي وسمسم وزير سمسم عبد عدنا أو رد عدو هاد علية وحن وقرب قبتها إنه أنا مقعنت هيدا أي نوفر ما دامو لقاله يدن مدى أن دون إينا نقلنه مركا سالت كان وحن كورينا كورميركي وحن شخد هيدا عن حين محان سمعينا وحن ولي كورميركي محو تبيا محو تبيا كو قاديد وحتبيا قاعد كي سمير باريش ذا البدونية وحتبيا تبدو بحيا وكرمال كودة وستي ذا فرت سكول دك سوا صلحه سجالو ما كوي على مقاعد جديد انتي كلا قاعدين شذا المحيو
وخرج إسبير بارلو الواحد كذا معايا وقفكني معانك مركو يقولي تعطون تود ما أنت قد ذي سيقرا عليسا تعس ما هستو سيدا وجد يانو أنا قو وبرشد وبرشد كرنا وأنا قو ودرنا مركا وحن تبينا إن شاء الله هون إن شاء الله أهل تينينا إن وحن تبينا نجا بعان وآه إن هلا تدق ولا أنا جا ترجع تيجي وحوي ما ها إن تدل عصب لسنو ما ها جنريشن عصب أنا بعانا وعقول له marka dad aqoon la soo saarno ayay ugu dhisi doonaan laakiin anuu hoto weyn aan tusna xaqna wax aan dhisi karo xaqna iyaga aan dhisno aan dhismaha aanu geen dadka dhalinyarta cusub soo baxaysa iyadoo aqoontoodu ay fiican tahay oo ay barito qof haduu mutacallin noqdo aqoontiisa cilmigiisa la dhiso isaga markuu ugu dhuto naftiisa ku filanaya waxaan badan aragnaa ardayda ugu leeyahay jaamacad uu ka qalin jibiyo waalidkii wuxuu ugu abaalgudo uu taariibay hadana min ismacneedu wax weyn waxba muu barani maan lahay anugu in badanna waa ku celceliya in badan ma ku celiya waqoonaya war haddu naftiisi maaray kar waayay dema bulshu maaray kara ma maaray karo xaqiiqadu waxay tahay cilmigu waa nuur baa lagu leeyahay cilmigu ma hadula ma madu ma cilmigu waa hage marka ina kan jaamacadda ka baxay haddu aqoon la imu taariibay ma ku leeyano waa naftiisa na mudile waa ida naftiisa saraf kareen laha murgulta murqiisa ka shaqaysiin laha haddu miskaahiisa shaqay weydiin waxaan kaga baxayaa waxbarashada cad salaanow sanadkan iyo sanadka soo socdaba waxay usii socotaa sare mar walan waa golaha deegaanka degmada bare wuxuu qaatay inuu briortiga koowaad ka dhigto marka wax weyn baanu ka qabanay waana intaasu step soo qaadanay aad baan wasaaradda ugu mahadcelinaynaa iyo maamulkeedaba beriha ugu dambeeya waxa wadan wadooyin iyo jidad xaafadaha kala duwan magaalada berbera xataa jid balaaran baa socda bal halkaa socotaan bal nooga horan howlaha jidadka wallaahi wadooyinku dee waa himilada iyada ay ka mid tahay waa dad arted dal horumarkiisa waxyaalaha lagu qiyaaso asadka uu leeyahay bay ka mid tahay dalalka horumara asadka ay leeyihiin waa inuu jidad yeeshaa hadda dalku aanu jidba lahayn xaggaa la marayaa waxaanoo gaadiida waxaanoo dekada xaggaa loo dhisayaa marka annaga markii hore waxaan indhaha ku haynay in wixii tacabkii annaga naga horreeyey aanu dayacmin tacabkii naga horreeyey ee maamuladii naga horreeyey ay sameeyeen jidadkii la sameeyey inaan horta dayac ka muuqnaanin waayo haddaan wado cusubin ka sameyno aniga ugu magacaaba amagulaaya ku magacaaban oo kii hore burbursaye macno samayn mayso marka horta kii hore o dhan baan soo dar yeelnay kii hore markaan dar yeelnay step by step waxaan korinay wadooyin cusubna inaan yeegleelno marka sanadkan waxaan noo qorshaysnaa shan wado oo shanta wadaba ad wado hoosadhiso oo cusub oo maxaan kuraa saddex xaafadood leh anaga kule labada kilomitr hadhay bisha december baan gebagabeyn doonaa julaha ka dhigo wadadan imanka wadahaanu qaadanay maanta cabdisalaan oo sawir bay leedahay britain sawir bay yeelanaysaa waxaanu doonaynaa waxaanu somalilan inteeda kale kaga duwanahay somalilan inteeda kale waxaanu kaga duwanahay in na helo jid highwaya oo calaqaluba ka turjumaya kuwan adduunka dadkan jaarkee dowladeena jaarkeenaa ama kuwa horumaraba sida udhiseengareysayihiin aan udhiseengareysnaano oo aanay maadaama berberjaanis haysato maanta ayay dhismaysaay inaanay sidaa hargeyso ay maanta u laadahay jaanis aanay britain oo noqon hargeyso kalaana noqonin ay noqoto magaalo jidadkeedu waa nadiif yihiin magaalo jidadkeedu ay qurux badan yihiin magaalo qorshaheedu uu saxan yahay marka sababtaa aan u qaadanay insha allahu waxaan doonaynaa inaanu mid maanta maalin sawirkan maanta aad ku arkayso sawirka duwan uu yeesho xaafada magaalo cad oo magaalada ka baxsa runtii gudoomiye ay waxay ku jirtay qorshayaashiini wadooyinka iyadaa wadooyinka wadadadii bal ka waran qorshahaasi isagu gormaa la bilaabaya waa laba kilomitr qorshaha sanadkii ku jirtaa iminka waxaa socdaa laba wado xaafadda maracashiikh tan iminka haweega iminka wadno iyo xaafadda wadajir labadaasi qorshahay wuxuu dhammaanayaa ugu dambeyn december tobankeed cashaa horu dhammaanaya wadadan labada kilomitrna qorshahayga wuxuu weeyaan isla maanta kuwa kasoo farxalano iyagana inaan dhagax dhigno anagu markaan dhagaxa dhigno cidla dhagaxa ma dhigno anagu markaan dhigno waan bilownaa markaan labadan soo dhameyno iminka waxa ku xiga waa magaalo cad weyn waayo waxyaalaha dadkaygu aan isoo jiitay dareenkayga aada waxba uga bedelay waxaa kamida waxay yidhaahdeen dadka dayartaa kaa deganay gaadhigii markaan kureysano wuxuu leeyahay raf baan marayaa magaaloyinteeda kale waa laami marka maadaama raf marayo qiimihii baa igu kacaya oo qiimo ka duwan buu ayay ka qaadayaan kii ay laamiga ka qaadayeen marka si magaalada isu wada gaadho xaafadaasoo runtii aan in badan ku celiyaan way ka nasiib badan tahay xaafadihii hore u jiray
waayo dhul bay haysataa adeegyadeeda asaasi kodhana waa haysataa. Marka wadadaasi December gudaheeda dhamaansa insha allah xadhigana ka jari doonaa, intaan dhagax xadhigana dhamaystiri doonaa. Wayahay gudamiye magaalada Berbera oo dhisatay markaad aragto in badan imanka markaa kulayda waxay u baahan tahay qorshe iyo dugsiimo cusub. Degsimadu waa xagee xagee u socotaa? Cabdisalaan weyeen magaaladu horta waxay u socotaa labada dhinac bari iyo galbeed, koonfur bari iyo koonfur galbeed ayuu socotaa. Sababtaa magaaladeennu marka horeba xaggan buur baa kaga soo xidhan, xaggana badi baa kaga soo xidhan. Dhulkeedu wuxuu jiifaa oo xaggaas wuu jiifaa, galbeed buu jiifaa oo dhul ay u leedahay magaaladu. Xagga koonfurta waa dhul kooban. Marka maadaama ay magaaladan magaalo istraatijikali ee magaalo ganacsi tahay, iminka magaaladii hore waxaa ku xidhan saddex mahjar, dhinacna xariir ciidanba ka xidhan iyo madaarkii hore. Sidaa awgeed wixii shamiito ka xiga galbeed wadada bari, wixii shamiito ka xiga ilaa galbeed si qurux badan oo magaalo qurux badan oo degsiimo ah ayaa u socota oo ka socota. Wixii xagga bari ka xiga, koonfur bari ka xigana iyana si qurux badan oo mahjarada wixii ka shisheeya ayaduna ka socotaa. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay waa dhul qorsheysan oo town plan-kiisa leh, oo dhul ay dowladda hoose iyadu ay bixisay qorshaheedii degsiimana uu ku xusan yahay, oo xaafad kastaba ama soon kastaba uu leeyahay dantiisi guuda siisa ugu taallo. Oo haddii soonka looga baahdo caafimaad, waxbarasho, maxaa qaadaa goob biyood, goob leer loo baahdo, adeegyadeeda wixii oo dhan ay inkluudin yihiin. Oo aad aragto deseeska maqaar ka bilowdo dibiyo gurad ku gelisa, xaggana xabaabta magaalada ku gelisa. Miris waa dhul qorshaysan oo baxay oo macaldintiisu gudna leh. Marka siyaasaa loo degaya insha allah. Waxaan rajeynayna sidii aan ugu hamiyeyna markiina la doortay aan soo baxnay inay magaaladu ay noqoto magaalo noocii hore u taala nooc ka duwan. Waxaan aaminsanahay waqti dhowna noocaan imika u taala nooc kasii duwan inay noqon doonto insha allah. Gudami wax badan baa qabatay runtii, laakiin wax kale oo maskaxda ku haysaa oo tallaabo 2016 dhinaca waxqabadka ma jira? Kulli annaga imika waan ku celceliyay anugu, annaga waqtigii ugu dhamaadeen ilaahay qadarkiisa isaga ilaahay og, laakiin annaga xaggayga uu ka dhamaadeen ha ka dhamaadeen. Waxaan isleeyahay wixii aqabateenna waa aqabate waxaydaan qaban kareynaa, inkastoonaan aan ugu imanin qoraal la raaco oo naga dambeeyo oo qorsho iftiimaya leh. Inaan qorsho iftiimaya aan uga tagno uu ka mid yahay matal master plan-ka magaaladu, waayo magaaladu berito in badan baanu sheegnaa waa caasimadii dhaqaalaha ee dalka. Berberi waa inuu wadadii tareenka, wadadii gawaarida waaweyn ee haweeyada, gawaarida yaryar, mootooyinka, maxaan ku dhahdaa meelaha loogu talagalay gaadiidadu inay xusnaadaan, meelihii baarka ahaa ee loogu talagalay in ay dadku hadhowto dadka waaweyn ama dadka dhayarta ku jilicsan ay ku baxaan. Qorshayahaasi oo dhan waa wax runtii noo qoran himiladayadu shanta sano soo socda oo qoraalana, qorshaha shanta sano soo socda oo qoraala oo weliba mid anagu aan abuurnay aan ahayn, in baahi ka yimid bulshada oo lagu kabay waxa noo muuqda ee aanu dowladaha kale kula tartami karno, dhiggeena kula tartami karno. Waayo wax kale inagama horreeya, haddee dhaqaale inaga horreeya, haddee dhaqaalaheena urursanno oo iskaba dayno mid lenagu caawiyo dhaqaalaheena lenay urursanno, waxaan aaminsanayna horumar degdega gaari karno, mida nafteena ku dhisno iyo mida nolosheena ku dhisno iyo mida dalkeena ku dhisnaba. Gudoomiye, sayn ka horeyna Berbera waa magaalo xeebeed, runtii horena golaha deegaanku waxay uga dhawaashay inaa xeebta wax ka badan ka qaban doontaan, meelo kale lagu nasto oo magaalada hoyna iyana sidoo kale horumar ka samayn doontaan. Arrimaha ka horeyna waxay gudoomiye 2016 runtii waxaa noogu jira qorshe aad aad aada u ballaarnaa. Runtii dalxiisayaasha iyo biijka Berbera wax weyn ka taran lahaa mashruucaas muufulin. Mashruucantii ballaaran buu ahaa in badda biijka Berbera oo golaha deegaanku ansixiyey oo sharcigiisi dhammaystiray in la kala xadeeyo oo ay kala soconaadaan dhalinyarada iyo raggu meel gaara iska dabaashaan, faamiligu meel gaara ku dabaashaan, maxaan ku dhahdaa dadka ajnabiga ahna ay meel gaara ay ka galaan ayuu ahaa. 4 barkin waaweyn uu yeesho
meelaha lagu maareeyo, meelaha lagu qubaysto, inta baa uu yeesho. Dawayn dareemi karaynaa Soomaalina waxay ku caana maashe, way is jiidataa, inta badan sima qasabto. Markaan aragnay xoogaa problem jira awgeed, xaalad doorashona la galay oo waqtigii doorashada lasoo jiro oo lagu jiro, taa awgeed baa naga baajisay inuu suurtagalo. Laakiin mar walba qorshaha iyo focuskaygu waxa weeyaan inaan helno, waayo annaga ka degaan ahaan ama ka degma ahaan, mar walba qofku hadduu maalina soo booqdo oo xitaa aanu noo hoyanin, annaga waa noo faa'iida. Sababtaa kaanta shidaal buu ka shubanayaa, hudheelka waxbuu ka cunayaa, hadduu hoydana ka sii wanaagsan. Marka waa dakhli uu soo kordhay degmada iyada oo na soo galay annaga. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa inuu indhaha caalamka ula soo jiidan doono dalxiisayaal fara badan, maadaama gobolka iyagu yahay gobol soo jiidan kara dalxiisayaasha. Yaa inaan anagu ku dadaalla hadduu ilaahay ka dhigo. Sida golaha deegaanka aynu kasoo warranay wax badan baa qabatay markana waxaad sheegtay runtiina waqtigiina gabagabay dumasusha sharaxaysa in badan baan ka hadlay kolley su-aalaha aad baa lii weydiiyaa. Ilaahay baa subxana watacaala qofka bini aadamka qalbigiisana bedela. Ma wax igu dhasha mar dambe mise hadda wax igu dhashaa dee waa gaarkeeda oo ma sheegi karo wax noqon doono. Laakiin waxaa kuu sheegayaa un waqtigay yimid xilaadkaygana dhammaaday, anaguna aanu nahay niman sii socda. Laakiin dadka iman doona iyo isuu noqon doona iyo cid sharaxi doonta iyo inaan dib usoo noqon doono oo dee kula afrikaanka laguma taagala xilka inuu larska geli doono oo wasuran doono tolaaye maxaad kaagigu noqon weyday waa suurtagal weeye. Laakiin aniga go-aankayga rasmiga waxa weeye bulshada reer Berbera aan aad ugu mahad celinaya. Dadka reer Berbera way i doorteen, waxaan ahay xildhibaankii qura ay reer Berbera cududooda siiyeen. Markaan iska daayo intayda dagaarka ah, qofka saameyn gaara buu leeyahay. Laakiin waxaan u mahadmaqayaa bulshadii reer Berbera oo iyagana ay ka mid yihiin, dee dadkayga way ka mid yihiin. Marka si sharaf leh milgale waxyaalaha igu kilifa ee aan u dhabar adeegay habeen iyo maalin inaan shaqeeya waxa weeyaan, dadku maxay kugu jeclaadeen, maxay kugu doorteen, maxay dadkaagu kaa doonayeen, bulshadeedu maxay ii dooratay aniga, maxay isu raaceen. Hadduu yahay haybtu doono ha noqdo, hadduu carab yahay, hadduu hindi yahay, iyo hadduu culowo yahayba, waay muxuu maxaa dadka intaasoo 174 musharax oo u ordayay inuu xildhibaan noqdo ayaan ilaahay naga soo dhex saaray. Aan 12 ku noqonay 12-kii baadana mar kale ilaahay naga soo dhex saaray. Waa in dareenkaaga iyo damiirkaagu gartaa sababta ay bulshadu kuu dooratay. Bulshadu may doonayn inaad lacag lacag u qaybiso qof qof u siiso, laakiin waxay tabayeen inaad wax u qaban karto. Waxaan ilaahay ugu mahad celinayaa ilaahay nagu asturay, aan u dadaalnay habeen iyo maalin, ugu dhabar adeegnay inaanu bulshadayadii aanu xitaa doorashadaydii oo siyaasiyan aad u adkayd. Anigoo dee xisbi mucaarada kasoo baxay, anigoo aan dowladdu aan igu faraxsanayn, haa inaan dowladdu isfahansiiyo oo dowladdu fahanto inaan iyo dowladda lidi ku ahaa inaan doonayo keliya bulshada wax u qabto oo dowladdu ay fahanto. Yaa in dadkayguna ay guulaystaan oo waxay rabitaankoodu, yaa rabitaanka ay dadkaygu doonayaan inaan wax u qabtaan iyaduna ay himiladooda suurto gasho oo anigana dowladdiina ay ku kalsoonaato inaan qof wax u qabanayo aan iyada lidi ku ahaa aan ahayn. Marka intaaba waa wax ilaahay subxana watacaala noo sakhray inaan dowladdii sistamkii dowladnimo la jaanqaadno, inaan ugu dambeyn xisbiga ka mid noqono, inaan ugu dambeyn bulshadeenna ay ku faraxsan siday markii hore u faraxsanayd. Waxaana dadkaygu iyagoo gacmaha taagay oo faraxsan oo ku faraxsan doorashadeedii ayay i doorteen iyagoo faraxsanna inaan ka tagaa. Babasanta gudoomiye, ma jiraa wax fariin oo dadka ku dhaafaysa ugu dambeyntii? Haa, aad baan su-aashan ugu jecelahay marka la wareysto qodobka u dambeeya runtii in la weydiiyo. Bulshadeyda waxaan uga tegayaa, waxaan leeyahay war waxa inaga dhexeeya innaga iskale. Marka sistamka maamul ay saluugtaan, waajibku maaha inaad gaariga jitigaaba jabisid, inaad xafiiska quruxda badan le ee la dhisay jabisid, in guriga iyo iskuulka lagu hagaajiyay aada gubtid, in waddada malaayiinka doolar kuu gashay ee laguu dhisay adiga dhididkaagii laga dhisay inaad gubtid maaha. Ee waxa weeyaan waajibka ku saaran waxa weeyaan inaad qofkan in cidin baad maagtay anigaada nacday, waa inaad si badan baad oo kale oo aan ahayn inaad gubto ayaan ahayn waxaad ugu bedeli kartaa si yaro fudud. In badan baan ku celcelinaa war golahan degaanka qeynlansaan sharci wuxuu kuleeya waa kala dili kartaa, adaama gacantaada ku jirtaa. Marka hore adigaa doortay, imika waa kala dili kartaa.
simbal waxaad u gubaysaa wadadaada maxaad iskuulkan ku dhisay u burburinaysaa ma mar kale haddaan lacagtaadi dibadan isku lagu dhisay waayaan dar weye waxaan bulshadeeda ugu baaqayaa war cashuur bixiyo noqo muwaadin dhaba noqo qof wax leh oo wuxuu leeyahay yaqaana oo ka ceshada noqo laakiin qof caadi fadaysan oo nacaybka hantidiisa burburiya ha noqonin kaasi waxa uu ahaa duqa magaalada bibira ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada bibira cabdishakuur maxamuud xasan ciddin oonu waraysi la yeelanay adumasatidin thank you very much